السلام عليكم دور وناكسن كسل بادا وركة دهور التلفشين ككالسن قد بادا وركة اتكود دابن دون تان وحا كاميد اه بنام بحلو قسو هرجي دو مامول كدك مدى لركين لي وما انتا كان عاي دك مدى سي مامول كبنتلان وقا عانتا كلك تاي شبكات كغان عساني سي دهريب كدلين يرادا حكومة دا سومالي او ديب او فسح داي استعمال كا تريمينال كا يقرون كا آذن عادة امغالا دا مخدشو دراسات لا ساداليي اللغو شاقي هنديا سوماليا ايو مدكاسكر ان اي نقون دونان هال قاردود لو بقول او مليون او سنو قدهو دا حفلد لغو سو بندقاي وحقابد كباش رير عمر عالين او لغو قبتي مغالا دا مخدشو اي عاسمان دا دالكا هاي الدفاو بيرها وقابل سن قرامة دا ميدووي او شاكتاي ان اي رين دونان اي حفرها بدن اي كجرة دالكا سوماليا اخبارات كدوادة واركا عن اذن كوغو هايانا وحا كاميد اه اثوبيا او حبسية دا كسي ديسي سياسينين معارض اه او سامين حوغن كله قدها دالكا سي اثوبيا كسو دوادة مركلا اي واركا دهور اي تلفشين كالسا Ogaysiis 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 waxa la idin ogaysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idin kula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyay tayo leh ribana aan saarnayn wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado hadda qaado ku soo dhawaada dukaanka Doctors Fornita ogaysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo waaxigeeda waxa loo ogeysiinayaa in Dr. Cali Muuwees oo ah dhaqtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud cudurrada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo wixii ka dambeeyay 15 bishan xaruntiisa Muuwees International Hospital ee magaalada Nairobi haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhaqtarkaasi way sameysan karaan balanta dhaqtarka iyagoo tagaya xarunta oo ku taala magalada Nairobi gaar ahaan xaafada Islii Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halkaan waxaan rabaa reer Kenya Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Garissa Mandera iyo Wajir iyo gobolada kale oo yaryar maaragtii ee ku yaala waxaan leeyahay wixii 15 ka bacdi ah aniga magalada Nairobi ayaan haadir ku ahay xaafada Islii 10 Street ku soo dhawaada Muuwees Hospital ayaa meeshaas ku yaala ku soo dhawaada leeyahay qof allaala qofki daneenaya oo Soomaali ah ku soo dhawaada wadno iman kartaan anaga diyaar baan idin lahay 15 wixii ka bacdi ah haadir baan ku ahay haduu Allaah idin wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriidan taleefannada iyo ciwaanada shaashada idin kaga muuqda waxaan baxlooga soo horjeedo maamulka degmada Dharkeenley ayaa maanta waxa uu ka dhacay isla degmadaasi Dharkeenley ee magaalada Muqdisho Abshir Abdullahi Amin ayaa warkani inoo sii ambaqaadaya musuqmaasuq aan dhaafaano musuqmaasuq aan naga dhaafaano anaga qabtaano adeegsanaya qaranimada darawalada ku shaqeysta gaadiidka dadweynaha ayaa maanta waxa ay banaanbax ka dhigeen degmooyinka Dharkeenley iyo wadajir ee gobolka Banaadir darawalada ayaa sheegay in lacag baad ay ka qaadaan raka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya oo degmooyinkaasi jooga waxay sheegeen in arintaasii marar badan ay u gudbiyeen maamulada wadajir Dharkeenley balse arintaasii ay wax ka qaban waayeen waxay sheegeen in xitaa mararka qaar dadka rakaabka ay wadaan laga dhaco agabyada ay wataan hadii iyagu ay lacag dhiib waayaan dadka isbaarooyinka la soo dhigay oo nagu la kordhiyay midda labaad anigu lacagtii ogol aadana waxaan la leeyahay sida cunug iskooleya shalay inta jirtay war shalay ma xanuun sare mise baawra ka halaysnay bilaadna leeyay ma jirto shalay inta ku magnaydaa taala meesha war haddii inta saag waa gudubtay gabadh ma inta aadaa taala dadna isbaaradkeen lacagtii oo maanta isha shaqeeyay imi soo marinay hawashadan ka cabanayna intaas waay lacagta la dhaco dhaca seed oo noqdaa dadma maalmahan ka too ma jirto kaaba kuday laysa dhacayna waa saarkada isla aargada waaye haddana gaabguday waxay keeneen nimanka afka noo soo xirtaan islaamanka iyo wixii qaadoolay xataa dhacaan baabuurka subaxda hore baxayo dheelmaayo in jidka loo istaago dad waxaa jirto gabaanle baabuur qaada jiro jidkiin loo istaagto la baartaa dhacday aargada
إلا صدح كلية محيسو استاجان جدوين كمالا مر لهم محيسو استاجان محيتاجين إسبارده كان ما أنت إسبارده كانوا مطبرين محيتاجين تنشالة ينتيجفت درد ننتيجفت وعكم مر الله ذا واحد يقول يالليف واي محاور أقم بسدرت الليف اللي هو قرح اللي ورفتاي وعكش غيسو واي مالنك سوجيد كيتاجين باورتي لعكتا كرسو قلان كعنا كرسو الله مال خادم اي في سيدة داوين يجا تورنا ايان مالنك مر الله وعكش غسنا لعكتا ما حلو قد قدومية دقمية داو وكوبية مسولي وكي اسان لو قي اسان وصيان عين قدومية ورديو اكمديم وزيد انا وا ابو شكنا انا ما اسمع الله على كده دينا يو الا ما عنك فاموسي خاف لو مر الله يحيي امته اللي في قراعين ما لو دول او ديا نو ما افتح تسع لعكت لا يقاتل طبعته وكان بقوك كان والمحاول جدا محيط عشور ويسود يبي بقوك تسمتها لك على هذا كلامه تلاقي على بقوك دلوك ليس الودية شروع الدولة اللي قتلوه بقوك تقول انت ويسود عن تنمر او تهدى عن مرهن هذه أول دسنا أقول قوة عشان كذا قالوا إسبانيا هذا إيطاليا اللي مرناها ماشي الجوان دول دسنا لك حقوق سينا مسؤولين تلو قدوم ياش لو تكم حقوق سينا عقبة ما يصير لك إسبانيا لك قبطان وأنا دول كبران ترى الشيء كذا وحياك قبطان الله لو معنا شال أنت جرتي أنت أم قن أنت أنا معنا نين دوك سيء قولي جاي مي أنا علو قدر لين مي باور تدوينا وضع ما هن ما هو هذي معنا دولة تكاسة صوت تسان الله شيء يعني بون تيجي كذا شيء أنا كنا كذا شبرين ماشي كذا أنا كذا ما سمع هن ما هو دكتور مسلمين تاعه كأنه وضد دول دوتا سانيغا ان لي دو مياش دغمد سيبد ودا تيلي دركيلي وا كوتا ايتالياشا مسوق ما سوقا دافانو مسوق ما سوقا نغا دافا انغا قبطانو حتي سنغا قامين سيدا كلا وا لو باهيا اسغري لفتيسا ان لا كونترولو وا دبا كعد لي راهدا جيرتا اسغرتا ميشان جوقتو ما قبائل با ما شرعيغا كوسليسين انغا وا فاهم وين had ban ninki aragto wuxuu ku leeyahay wuxuu rabo afkiisa ka dhaaya ina dhiibto way amba aanu geeri soo dugsiida meeshaan fadhiisa lagu dhaa amba filator maxaa ku shaqeysan anaga miyana Soomaali ahayn miyana muwaadiniin dalka u dhalata aan ahayn caqabadana sidaa banaanba hal degmay ka jirtaa degmada wada jir inna laga qabtaayaan u baahanahay gudoomiyaha sidaa banaanba waxa u baahanahay hadaana anaga Soomaali ahayn hanu sheegay Soomaali ma tiin hanadho ma aan maho waa inuu waxna uga qabtaa sidii ugu dhaqsiyada badan أنا قفنا وحالك ما أقول شقادنا وديارنا وناي أنا جاج وضو بقالي أنا مسقنا سقى دباتي وأكش غير سلام لهي مركع عاسي ودنا وخلق برا عدو معنا ما له حساب ولا أنا دبان جديد كل واحد دبان مركع موتوي ودنا أسكت بولس كارد دكتو دقمنا ودجنا خلاص كارد دبنا تسعة دان ودك سدت تري توجد دم كل واحد لغت دقمنا وحلا يخب تدين الخوة الشعب كان والله هذا هلول ولد فرار وحنا قعد سنة لأن ما كان أمل الله رعد عن لهن جردلك نقصي درا أو أرجع الجو إلا مع معاك ما هو أنا واحد كقبطان. سواح ده إني رفعت وآدي أدوينا أنا رفعت كأوين بوعها بجرب وترب رب أوفير لا بس هذا سويس على ولية هل ساعدوا على بابين أنا يوم طلعت وقولنا اسمع إني طوقنا ما يما حق اسكت في ليسو بارك الله كتاب الله دارك ما شاء الله كل فلتورة الوقراء دكملة ودعوين العالمة والوقيا بس لا ودكملة فتكات مرقوا حالهم دكملة تقصنا عدوا إحنا وقوين ليسو فتكات زاد آدي هذا عقب التاني أنا بدو ما دم ما يوجد كلا عنو هذه تسد عاد وحاو شيء لا خليها سلك ويجي إذا عاد قرجوك سما ها وحاو شيء لا باورت لا دل كم ستا وقدرة موبيلا لا وحاو بارغانا تكسوتا انتين كشك الزواز سان تمن كون سان لما تنكون موبيلا اسكدا هو نبر كشك تكسوتا بدوني ادل مور وحاق قبتا والسلام عليكم بنام بحان ايا اهاب بنام بحسي يحيو قيسان ايي يدو إلا هدى يسان كهدلين ما ملاد ودجري لركين لي حفلت لغو سو بندگي وحقبت کا بيشا رير عمر عالين ايا وحاي كدعدي مغالا داني مخدشو اي عاسم الدالكا سعودي حاجي محمد ايا مركلا اي فافاهنسا كولن بلارانو يسوغي مادين او دياشا دخن كسلا دين تا وحقرت كسياسيين تا هوين كا دلين يرادا اي قيبا كردوان اي بهوين تا رير عمر عالين بيروين تهيل لبي دلندول مدلود ايا لغو قبتي مغالا دا مخدشا عاسم دا سوماليا كلن كا او لغو ما موسي من نمضة ودا شاقاين تي ودا جيركا بهوين ترير عمر عالين اي بلوين تهيل اللي بيدلان دولا مدولو دا يا وحاكا قيب غلاي نبادون او هركا عيي نبادون محمد معلن عثمان او اه نبادون كا بيشا رير عمر عالين ما مسينب عبدي محمد او اه فيينكا بيشا عمر عالين ما محليمو شاكر محمد iyo Cabdullaahi Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha qurba joogta Beelweynta oo dhamaantood qadka telefoonka kaga qayb galay munaasabada ayaa hadalo u badnaa guubaabo waxa ay ka jeediyeen munaasabada iyagoo ugu baaqay Beelweyntooda
in guuleyntan ka ballaaran oo midnimada ay ugu horeyso ay gaaraan? Waa anigoo ah Zeynab Xaaji Cabdi Maxamed oo ka soo qayb galay shirka quruxda badan si telefoon ah ama line ah ama online ah kaga jiro xalfada quruxda badan ee sharafta leh bahweynta Cumar Caalin ee ka dhalatay beelweynta Hilibi Daaran Dowlad Muddulood. Aad baan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay inta isu imaatay ee sharafta leh quruxda badan ee halkan madasha ah ku kulantay culimada awdiinka dumarka dhalinyarada nabadoonada sharafta leh. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, aad iyo aadna waan idin ku hambalyeynayaa sida quruxda badan aad iskugu imaateen ee halkan ugu midowdeen. Xalfadan waxay qaas u tahay bahweynta Cumar Caalin ee ka dhalatay beesha Hilibi Daaran Dowlad Muddulood oo halkan maanta xalfad aad u sharaf badan ku dhigatay, ku casuuntay walaalahooda ka mid ah beelweynta Hilibi Daaran Dowla marta sharaf u samaysay. Aad baan ugu mahadcelinayaa, aniguna waa soo dhaweynayo anoo ka mid ah qurba joogta afkayga iyo afka qurba joogto dhan ku hadlaya iyo inta Cumar Caalin halkan ka maqan afkooda ku hadlaya. Intaas kadib insha Allah xalfada intaan kuma ekaan doonta duu Ilaahay idmo, waxaan aad u rajaynayaa in intaan ee kasii ballaarnaato ee kasii badnaato haduu Ilaahay idmo biidnillaahi kariim, xalfad in ee noqoto ku dayasho mudan walaalaheena nagu daydaan aan ka dhalanay beelweynta Hilibi Daaran Dowla ee inta anaga jaarkanala aba mid ku dayasho mudan in ee noqoto hore u socod leh wax qabsasho leh aan noqon in ee dhicisowdo markastaba hamigeena iyo hankeena iyo hor u socodkeena. Aad ayaan ugu faraxsanahay, aadna waan u soo dhaweynayaa isoo imaashaha iyo kulanka halkan ka dhacay. Dhammaan waxaan salaamayaa marta sharafta, waxaan u salaamayaa nabadoonyada. Ugu horeysa way tahay xalfada ugu dambeysa ma naqan doonto Cumar Caalin, waxay naqan doontaa xalfada daba yaallay haddii Ilaahay yiraahdo. Maanta xamaraa ku qabannay baraaba iyo meelaha aad degnana waa ku dhigan doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqon. Aad waxaa usoo dhaweynayaa kasoo qaybgalyaalka, dhalinyarada xalfada kasoo qayb gashay, qaar baa meel dheer ka yimideen, nabadoonyada aad baa usoo dhaweynayaa. Aad baana u salaama. Xafladani waxa lagu maamuusayo waa midnimada, wada shaqeynta iyo wada jirka beelweynta Hilibi Daaran Dowla gaar ahaan iyo guud ahaanba. Xafladani waxa soo agaasimay oo gogosha iyo isumaatanka leh bahweynta reer Cumar Caalin oo kala joogta dalka iyo dibadda. Waxayna soo dhaweynayaan guud ahaan walaalaha inagala soo qaybgalay xafladan, taas oo aan ugu talagalnay midnimada, wada jirka iyo wax wada qabsiga bahweynta reer Cumar Caalin iyo beelweynta Hilibi Daaran Dowla Muddulood ee aan ka dhalanay. Dhinaca kale, munaasabada waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday beelweynta kale ee Hilibi Daaran Dowla Muddulood, waxaana ka mid ahaa Nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Walaal. Waxa uu munaasabada inta uu ka hadlayay xusay in la taageero 10 nabadoon oo Hilibi ah, isagoona ugu baaqay beelweynta reer Cumar Caalin in ay qayb ka noqdaan midnimada beeshooda. Waxaa la rabaa iskaashi fara badan in la yeesho. Gadaal waxaan ugu soo noqonayaa 10-kii nabadoon. 10-kaas nabadoon ayaan aniga aan idin soo jeedinayaa inaad taageertaan, taageero buuxda aad siisaan. Tobankaas nabadoon Cumar Caalin hal nabadoon ku leeyihiin waa Macalin Maxamed. Annagana 10-keena nabadoon waxaan aqoonsannahay Cumar Caalin nabadoonkooda, aanu aqoonsannahay Macalin Maxamed. Waxaan idinka rabnaa idinkan inaan la qaadaan oo waxa idin keeno aad ku qanacdiin. Marka Hilibi wuxuu isku haystaa dhaqan, dhalasho iskuma haysto. Hilibi 10 jifo u dhashay, guud ahaan kor waxaan ka nahay 2,
ميرواقي مودن جعلة دنا ميرواقي مودن جعلة وعشان إيشان واي طبعا كاس نبضون على سمي طبعا كاس أنا عربنا أنا أكو غيب سنة أمين محمد عبدي أقاسمها جود محكمة دسارة دولت قبلات كونفرقة بسوماليا أو إسنك هذي مناسبة أياك هذي قرشيه سمستقبلك أهوح أو قبان دون بلوين ترير عمر عالين مركا أنا أقول لك أن قف الله لقف كي هلي بدارن دولة أو دلين يرأى وحبرتي كان وحبرن متول ببسيشك كوها بون أو شقاء وحقوق وكلية هاي إن أنكار كينا وحان هو هدادي دورتان رنتي إن الله إمام دونه متلات دبا أو حاوية أن إذا كو أذيك دونه حلقة أقوص الرئيسة متلات دا إن إذا كو متلو وحانا بلانقادي دونا هدو لا يرادو إن دادكي أكسو باحان داد اسكو حرن عبد العزيز محمد وكو هدلي أفكا أقوين يهنة دا عياك هدلي فإذا دا إلا دا هاي أقوان تيسوغ أو باقي بيشيسا إن أي وحبرتان وحاكو بلاوينا مكو بوريسا آيلا قرآن كريمكا أيانكو بلاوينا آياتو قرآن وحلي دا هاي إن الله ازدفاه عليكم وزاده بسطا في العلم والرزق وفي سورة البقرة آية الرابع والفطنة تضوات أيما أبطي الله سبحانه وتعالى أنه وعد علمك مهمة دوله سبحانه الله سبحانه وتعالى وحقها كله في سورة العمران شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط وفي آية أخرى إن الذين أوتوا العلم من قبله لا يبنى عليهم وفي سورة الإسراء في سورة الإسراء يقول لها الله سبحانه وتعالى تدور كلي آيات سفي عن أقوى بيان نسو علمك خفك علمك برتيه خفك علمك بران آيات أقوى بيان نسو حياتها قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكروا للباء الله سبحانه وتعالى يسكن مذبا وليقول صور الله وكل ده يذكر كده هل يستوي مسيمي ولي رسول الله تعالى مسيمي خفك واحد برتيه كان واحد وقدم بنتي نبضون محمد مع العثمان وها نبضون كا بيش رير عمر علين أو قبل جبده مناسبة كهاد لي أيه أقو باقي دمان أنتي كسوق بقش مناسبة ده إن أي لقاتان حبنا ومجعابي وحسين كلاهين عبد الله محمد علي أو أه قدم يا خرب جوكتا بيشا محمد عبد القادر حسين ينجمع لي محمد ين الله مجعابي قدم ياها هوين كباش رير عمر علين مدني ماذا؟ مدني ماذا وحال لي مقدس وحي على تكيو تلا يرد وحاق سميه مقعيس وحال لي عبد الله محمد علي بودي وقدوم إياها تلا يرد عمر علين ملك استعجوك عن ذا يدود وعنين كاس وعن الله جغلا سورت وديبي وعنا عباتين تيك الولمات مقدسو يهرر هذا يدومي هذا ما يراد بيش عمر عالم وحاه مدى عابي محمد ديك محمد عبد القادر هو لنك لنك قرب كي يفضي هو دالا يراد وحاه اغاتين انت اسوائنا اغاتين لقيهيننا عن محاكورا اذنا مغشي عربي اذن كنا ايو قادتين خير الله اذن سيب كبرتا قعنت اذا بيض حد فضي ندمة محمد علي وقدوميها قبلها بيش عمر علي مالك استيقظ سعودي حاجي محمد تي في خلصن وضو شو هيادة قرمدة مذوبي أقابل سن بيرها فاوة يا شكتي إني وحكا بدلي دونتو أي حكو صوبضان يقودها دلكا صوماليا أحمد حسن إبراهيم أي قضب كان يدم يستريع أيضا عندما يبراها يقرب ذا مذوبي إفاو أي شكتي إن أي حجيسي هول قلدة كدن كايحا وصوبي إن أي ديمان تردا رحان رحانك أم سوماليا لغسو شيغي بشي لسو دافاي إفاو حاي شكتي إن حالة ده أيحا سحرها لباهي في نمدي خميسة إن هول قل كيدا حكمينتا أي سي ودان كورتاقا تركوبان أو رحان أم كواس أو أي كتل مانتا إن أيهين كو أن قانقارين أو كسوغن وقوي بري سوماليا وحاي سيدو كلا بشي هوري لغو شيغي إن أي كترمين ديغانا كترسندل كاب
أول جلدان لغو حكمان يه لغفولي وقوي بري سوماليا بيش لصودا في وحسي أدا عيو يريين تردا الرحن كاه ساميس سد حديث دباد لصودا في أي تلها يد عند غرم ذم دبي فاو سد لغسو حكت فاو أي رحن رحنا وان قنقارين أي ولكو سوغن وقوي بري هالكاس أو أي أو بدن تهي إن أي سي جري دونان إنك بدن إنتي لفلي سببتو آه دبايش محلقة ayaa ku urursan inta u dhaxeysa garowe laascaan iyo sidoo kale ceere gaab oo ay wqooyi Soomaaliya waxayna dib u dhigeysa socdaalkii la filayay in ay u socdaan koonfur galbeed dhanka bari ee dalka Ethiopia ila xadka Kenya warkan ka soo baxay hay'adda VAW ayaa iimaaniye xilli meelo badan oo Soomaaliya lagu arkay ayaa farabadan taas oo ay cabasho ka muujiyeen Soomaali badan haba ugu badnaadaan ee dadka beerileyda iyo dadka ku nool deegaanada meega حكومة الصومالية هي دب وفسح ذي استعمال كترمينال كيجرون كأذن عدة إنترناشنال أيروبويت إما قال هذا مقدشو سدور كان ويجو إيجا يو أحمد حسن إبراهيم ورر صباحي يا وحي شيء يعني إن دولة الصومالية دب وفرت استعمال كيو إن ترمينال جرون كأذن عدة وهاي دقيب وجار استعمال كيو إن كأمي صومي دمان أجانب تا دجن حرة حلنا مقدشو terminal kan oo ay dhawaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay sheegtay in ay xirtay ayaa haatan wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya waxay tilmaamaysaa in ay dib u fasaxday isticmaalka terminalkaasi amarka in dib loo furo terminalka UN ka ee garoonka Aden Cade ayaa waxa bixiyay wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur kadib wadahadalo dhexmaray wasiirka iyo sidoo kale diblomaasiyiin ku sugan xirada xalane wasiirada arrimaha dibadda iyo amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ee kala bixiyay amrada lagu xiray iyo kan lagu furay terminalkan ayaa labadaba wasiir waxa ay saaxiib dhow ay la kala yihiin madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo xilligan khilaaf nooci ugu xumaa uu ka dhex taagan yahay waxaan arintan ay dab ku sii shideysa khilaafka ka dhex jira labada dhinac ee ku loolamay dhanka wada siyaasadda qaramada midoobay ayaa hore u sheegtay in amarkii dawladda Soomaaliya ay ku xirtay terminalka mufgon ee ay isticmaalaan shaqaalaha qaramada midoobay ee garoonka Aden Cade uu ahaa mid lagu degdegay oo aan laga la tashan qoraalka soo baxay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in wax lagu xumaado ay tahay xiritaanka iyo sidoo kale eedeynta ay dawladda Soomaaliya ay ku eedeysay qaramada midoobay maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigtay shabakadda ganacsanaysay tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed Suudi Haaji Maxamed ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa ciidamada booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay shabakad isku xiran oo ka ganacsanaysay tahriibinta dhalinyarada kuwaas oo saacadii la soo dhaafay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi ciidamada booliska oo helay xogta shabakadda ayaa la tilmaamay inay qabteen hoggaamiyaha kooxda ka ganacsanaysay tahriibinta dhalinyarada iyo rag kale oo la socday isla markaasina la geeyay xarun ay leeyihiin ciidanka Puntland saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in kooxda xilligii la qabanayay ay doonayeen in dhalinyaro fara badan ka tahriibiyaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari hase yeeshee ay ka hortageen laamaha amniga Puntland warka ayaa intaasi waxa uu ku sii darayaa in maamulka gobolka Bari uu la wareegay doonyo iyo gaadiid kale oo kooxdaasi ku daabuli jireen dhalinyarada si loogu tahriibiyo ilaa iyo la gaarsiiyo makafayaal ku sugan Yemen iyo Liibiya saraakiisha booliiska magaalada Boosaaso ayaa wax faahfaahina weli ka bixin shabakadan isku xiran ee dhalinyarada doonaysay inay ka tahriibiyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sidoo kalena lama soo bandhigin kooxda lagu qabtay magaaladaasi daraasad la saadaaliyay in Hindiya iyo Soomaaliya iyo Madagaskar ay noqon doonaan hal qaaradood 20 milyan oo sano gudahooda Axmed Xasan Ibraahim ayaa qodobkan faahfaahinaya daraasadda waan lagu daabacay joornaalka Sayniska ee dalka Mareykanka ayaa muujisay in bariga Afrika oo ay ku jiraan Soomaalida casriga ah Kenya Tanzania Mozambique iyo sidoo kale Madagaskar ay ka adkaan doonaan Hindiya qiyaasi 200 milyan oo sano tani waxa ay sidoo kale ay horseedi doontaa samaynta silsilad dheer oo buura oo ku taala xeebta galbeed ee casriga ah ee dalka India oo kooxda cilmi baaris uu ay sameysay ay ku magacaabeen Soomaaliya mid ka mid ah khubarada cilmi baaris ee sameysay ayaa wargeysa Indian Express waxa uu sheegay
waxaan hadda haynaa jawaabta sida buuraha iyo sidoo kale qaaradaha mustaqbalka ay u ekaan doonaan. Waxaan dib u dhis aan ku sameynay waqti hore qaarad ka luntay badda Mediterranean-ka iyo qaarad kale oo weyn oo lagu waayay koonfur bari ee qaarada Aasiya oo aan ka helno dhammaan Indonesia, laakiin weligay ma sameynin wax jilid mustaqbalka. Laakiin su'aashu waxa ay soo jiidatay dareenkayaga. Waxaan kala hadalnay ardaydeenna qiyaastii 2 sano kadib, waxaan helnay jawaab, ayuu yiri Dr. Van Hensbergen. Kooxda cilmi baarista ayaa xustay in jasiiradaha Seychelles iyo sidoo kale Mauritius ay dhammaantoodba ay kor u kici doonaan, Mumbaina ay jiifsan doonto qaybta hoose ee xadka Soomaaliya. Waxaad ka heli doontaan niyajab koonfur galbeed ee dalka India laga bilaabo Trivandrum ilaa Karaji geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto, ayaa waxaa ka dhici doona cagaf cagaf saameyn doona koonfur galbeed ee dalka India oo saameyn doona suukan ama buuraleyda, ayuu yiri Dr. Van Hensbergen. Thomas Schochen oo ah arday PhD ka dhigta jaamacadda ku taala dalka ee Switzerland, kana mid ah qorayaasha, ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay, waxaan haynaa daraasado badan oo dib u dhis ku sameynaya waqtiyadii hore, kuwaas oo aan aqoon u leenahay sida taariikhda ay u dhaqaaqdo, sida ugu dhaqsiyaha badan qaabkee ayay u socdaan, iyo wixii la mid ah. Daraasadeenna waxaan u qaadanay in khilaafka ka dhexaloosan qaaradda Afrika ee ka hooseeya harooyinka bariga Afrika uu sii wadi doono in uu kala qaybiyo labada qaybood ee Afrika, badduna ay abuurmi doonto 200 milyan oo sano ee soo socota. Si walba ha noqotee, waddamadan Tanzania, Kenya, Mozambiq iyo sidoo kale India iyo Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in 200 milyan oo sano gudahood in ay noqon doonaan hal qaaradood. Weli waxaad daawanaysaan warka duhur ee telefishinka kalsan. Imikana ku soo dhawaada akhbaaraadka dibadda. Itoobiya oo xabsiga ka sii deysay rag mucaarad ahaa oo saameyn ku lahaa gudaha dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sii deysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah xilli dalkaasi uu xusayay ciidda masiixiga ah. Iskandar Nega oo muddo ka badan 18 bilood ku xidhna ayaa ka mid ah dadka la sii daayay. Waxaa xabsiga la dhigay bishii Juun sanadka 2020 kadib markii ay rabshado ka bilowdeen caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn ee dalkaasi Oromia, kadib dilka heesaagii caanka ahaa ee Haykal Ndizi. Rabshadaha ayaa waxaa u dhintay in ka badan 200 qof. Siyaasiyiinta kale caanka ah ee la sii daayay waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed iyo Bakayle Garbi. Qoraal uu soo dhigay baraha Facebook iyo Twitter-ka ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladda ay ka shaqeyn doonto soo afjarida colaadda iyadoo oo u maraysa hanaan nabadeed iyo mid siyaasadeedba. Waxaa jiray baaqyo caalami ah oo soo laabtay, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu xaliyo dagaalka sokeeyo uu dhiigga ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyiga Ethiopia ku yaala Tigreega. Hadalka Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu ka muuqday jileec marka loo eego sida uu maamulkiisu alaaba wacad uga mari jiray inuu cagta marin doono mucaaradka. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay arrintani u saameynayso iyadoo doonaysa in la gaaro dib u heshiis qaran, sarana loo qaado midnimada iyo nabadda. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamayay muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo ay ku dhinteen 10,000 qof. Xubinti kalamaan oo warka qayb ka ah ayaan idinku soo dhoweynayaa. Arreer kalamaanow, muhubamuna beeshaye, mooshinkeed waa la moodaye. Armadeeyo waxaa kalood ka tagtay, lama mira la imuda, waa le igu maadsada. Oraadana waxaan maqli jiray, midaami dhega male, hadduu maleg dhawaaqe, magansaday wadkayge. Oraadana waxaan maqli jiray, wuxuu bada miir u yeele, miisaami caashaqa waraadaa war ma haysan shirki waa kululaaday doodiisuna meel adag ay gaartaan layiri ilmihi danti laga lahaayo loogu dadaalay maanta soo bandhigeena layiri aryaadaha waxaan maqli jira madax nool iyo mid saawira midna laga maqusto warxunadka iyo ku xigeenkiisu laba waalidkoodu baariye waay waana duceysan yihiin laakiin
yaraanka waxa la yiri duciyaha baar mid oo kasba doona lama oga waxa waxa kala la yiri qoftaad ku soo dhibtootayad ku dheelin waa ku dheefsataa aryada samiday abdullana waxa uu yiri diqdin tay dib oo soo afuf digaag mino ku soo derma diqdin tay dib oo soo afuf digaag mino ku soo derma warnimayo markaan arkay iska daba wareega siyaasada Soomaaliya iyo shirka doorashada waxay ugu soo dhacday sheekaan hadda ka hor maqlay oo ahayd nin maareeyay adeeda ayaa wuxuu ahaay xogeyntiisa wuxuu u sheegay inay soo diyaarisay safar isbuuc oo dalka dibadiisa xogeynta iyaduna waxay wacday saygada saay ugu sheegtay inay safar isbuuc u baxayso ninkii isaguna waxa uu wacay gabadhu meel qarsoodi ah ku qabay wuxuuna u sheegay in haaskiisa ay baxayso isla markaana ay waqti qaadan karaan labadan isbuuc gabadhu iyaduna waxay wacday wiil yar oo ay casharro u dhigi jirtay waxayna u sheegtay in laba isbuuc uu fasax yahay iyaduna ay mashquulayso wiilkii yar asaguna waxa uu wacay awowgiis oo ah maareeyaha hay'adda wuxuuna ka codsaday inuu isbuuc waqti la qaato maadaama ay macallimadu fasaxday maareeyuhu wuxuu wacay xogeyntiisi wuxuu u sheegay in safarkii uu ka baaqday maadaama wiilka awooga uu yahay uu ka codsaday inuu waqti la qaato xogeyntiina waxay wacday ninkeedii waxayna u sheegtay in safarkii uu baaqday ninkii waxa uu wacay xaaskii qarsoodiga ahayd wuxuu u sheegay in arrintu ay kala kacday gabadhii mar kale waxay wacday wiilkii yaraa waxayna u sheegtay casharradii ay soconayaan kana laabatay qorshihii hore wiilkiina wuxuu wacay awoogiis wuxuuna u sheegay in fasaxii laga noqday casharradiina ay soconayaan awoogii maareeyaha ahaa mar kale wuxuu wacay xogeyntii wuxuuna u sheegay in qorshuhu sidii hore yahay weli iska daba wareegaa socda meeshaas war dadkaas oo dhan ma maareeyaha madaxa isu geliyey aryaadaha ees wareerina aan ku waalay hay'adaha la yiraa sheekadaan ilaa ma reesumiya allah warubixi way adkaato way afbeeshe allah warubixi war waxaa kaloo la yidhi isma huri karo hilbawaada dhashiyo hayb qudheenuna war waxaa kaloo la yidhi hadhcad baan lumayo ka habaabay rugto lay haybinaye ama kay kacayeen waa la isku kaco kadeedaana gale abdiquuse wali kale leeday dedebkoo ha jiidaaw dirigtiis may dheegaaw darbinaaw marow faragshaygeed ma daaraa ajoyle oyo uriyo otaydiibidi abbay aanay ii kar sanduuqaas aadi aallo arkaasu ma jee sabab ucdaya mase beena beene war waxaa la yidhi eeldii odagu falo caruurta waa ababa'doodiiye ajoyla ergadaa u badnaa ee xasanadkaane islaantii alla yaabtaa la yidhi uunka kala daayo waryaadheen ajoylana muxuu ahaa war intaadan ka cararin iskuwi ama uu ictiraaf kii yahay warna miya war ma haytana geega madaxweynaakeedan lafta gareen madaxtooyada qaranka bay dhaba loo raraa miyuu yidhi oo hadda ma waxaa la yidhi madaxweyne farmaajo muqdisho waa ka guuraya war waxaan la wareynaa baar laguma doorsadee maadoogiya busadii sii qaatay maxamed ow soo bax ku bixi maawaatii la yidhi xaytaa bay dhabadaa sheegaydiinu warna miya waalid hobal isu ku shukaay wili jee weeljee insaada jiray warka oo dhagansada geega madaxweyne lafta gareen shirki ma dilaari abnigu guud halku wareejiyey madaxweyne farmaajo amaamada dhulku bafkasiya shirki kuroogsadi wari baray taasi eeda ee medhiyaasa maana dhiyo korta maana weelano maana weelo doono lan farmaaji dalkunku mudino hadda ka dambe la dooradaw ma jarto eri abnigan uu si ku wakiil aki megel wiligii iska dhah wareegadehe aga war lafta gareen baarisana war madaxweyne qorqoor waxa la yidhi uu la qabaa go'aanka lafta gareen magaalkii shibaali jiri geega afka furdeen urudkii hobinaankaas askiridiin ku higeenkii weli baa sheegay weli noos la goba yaraankanu ku shakiisagna habata madara kooy doonta hadda guud laawa garan warkiisu ma cadamiya warnimiya u garan dumisaateena idid wan shagaarmay leeray hoose ku hariire walaalii shibariin uniinii la jaran aryaadhaha war ma haysiina shirka teendada afasiyooni madaxweyne farmaajaa guddoomi jira kadibna shirka asagoo ka soco waayaa la yiriyo waa tii dubbe dhawaaqi jira mugdhanna loo bixi waayana ka fadhiisa waa tii la yiri laakiin weli inuusan teendadi ka maqnaynaa caddaatay dadkuna waxay leeyihiin taageerayaal tahliil caaba u taagan waa tabtii hore taageerayaal tahliil caaba u taagan waa tabtii hore war cabdulla waxa kaloo la yiri siyaasigii xildoonihii dad xariirin badana xishooda uu muujiyo xurmadiisu badana khudbaxa hadda kiciso xigmadaysan badana xaaladaha
madaxweynaha hansigiisu badanaa markuu helo xogtoodii halkay xaq ka dhahayaan aniga xallaa iyo war xagaaya badanaa xibinta uu jaraa iyo dow helo xilka uu rabay xafiiska uu ka ootiyo xogaynka uu ka celiyo isxariifin badanaa arriyadaha waxaa la yiri shirkadda nadaafadda ifi nadaafadda muqdisho shaqo raysay ka qabataa la yiri meelo badan oo biyuhu fadhiisa jireenna waa ka saartayaa la yiri shirkado badan oo tartamayna nadaafadday uga guulaysataa la yiri haddii allah iga cafiya waa sidii la lahaay war shirkadda ifi waxaa la yiri wadooyin badan oo carro fadhiiday way ka nadiifisay tan xaafadaada martase adiga og dhinacaagiina hawsha ka qabatidna waajibay kugu tahay haddaadan wax la qabanna farkaliyuhu fool ma dhaqdo anu shirkadda ifi weliba aan sheegay muqdisho dhow inoo la ifiyeedanka baahanta ifiyay ifintaada dadku waa arkayaan haddii aad ifisee ifi caasimadaada war ilaa shishiga maya maato now war kala maanay muqoladii nadaafada ku biirteen waraa nadaafatu nisful iimaana leeri war isxilqaanan maxaa looga shaqaynay waryaadhe war maaysaane qaraga soomaalilan darwarad ka siiyo khilaafkiinii baa nagu daarateen warma muuse madaxtooyadii ka bixi waayey ma laba sano muddo karorsii ku dhawaaqay wareegga maadaadaan muuse soo bax ku bixi maayo warwalowo inay soomaalilan khilaafkeeda iyada xalisatee sidii noo kala teendhe layskuma geeye musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro oo burcaddad ugu khudbadeynayay ayaa muuse bixi ku tilmaamay haddii uu doorashada qaban waayo inaanay madaxweynaha aqoonsan doonin mar kale warqow dhanyarow adigu malaha waa goonna markii la dhahay ayaad dhalatay waxaa hore loo yidhi dariskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo iska ilaaliya dariska ka dayo miska diinu wal eri war madaya waxaas waa wixii laasacaad idinka soo tarxilay war muuse bixi si kasta waa adkaa taxaaladdu wuxuu ku ladnaanayaa ra'iisul wasaare uu inqilaab ama isku khataara ma leh waraawowi la gubwaad na garanaynine muuse bixi shacabkiisaa doortay oo axmed madoobayaa doortay war sayidka lama sheego warabaadreebada kor waxa uu yidhi weli kaashifaanahay waa laysiyaartaa habeenkiiyo maantii intaa waa siraataa yahay axmaaninaan idhi war wasiir cadaalo si dadban u beeninayay in ilma isteed shirka ka baxeen wuxuu yidhi shirka jawi deganoo ku socdaa madaxduna weli doodayay wadan ilaa layska afgarto wax walwalahana ma jiraan maantoo kalena madaxa na furan ma ku daray waranu waxaan dhihi lahaa madax yahay malaayiin ummada maamulka u hayda madax yahay kitaab maaligeen midigta loo saaray mirli'i ma dhaarana min dhammaanku waa jiraye macna kama dhashaan muranya been mahadha mooyaane maantada horaan loogu marin waxay mudnaayeene mire inay gurtaanay ahayd madina maalaane mugdiyaan la sii gelin rijay maanka ku hayeen shaqo waaradaadu way fiican tahay waxaad war ku daysaa maantoo kalena madaxaana furan war war mahaysina wasiirkii gaashaandhigae madaxiisu furnaay iyo wasiirkii amniga indhihiisu furnaayeen ayaantaa wiiftadii wareegtada ahayd ay ku biireen tii u dambaysana wasiirka gaashaandhigoo soo saaray wuxuu u diray taliyaha ciidanka xoogga master odowa ana amray wuxuuna yidhi saraakiisha magacyadooda aan kuu soo diray xafiiska ra-iisul wasaaraha iska xaadiriyaan si su'aalo loo weydiiyo war jenaraal odowa marka waraaqaas u gaartay maantoo kalena dhagaha na xiran ma yidhi war saraakiisha ma kuwii afgembiga ka dambeeyeen la yidhiba war afgembigu waa muluqoobayaa lagu yidhi war waa dhicisoo baa lagu yidhi beenta iska dhaaf war waa fashilmaa laydin yidhiya wax fahma war idinkaa falane madaxweynaha isagaa la inqilaabaayo wax ma inqilaabo aniguna xilligan oo kale waxaan dhihi lahaa xisiiskii cirkan iyo dhulkan caajisliyo uumay cashir guud ku dhigay loox maxfuuda carshiga taagay caddaan iyo madow iyo guduud ciidda naga uumay ee carun iyo caana iyo dhiig meel ku wada cooday caadina u kala saray mid laga cabsoo diiday shaydaana idin carada he raaca ciribtiisa aniguna codkaygana xaqan ku cabirayaahe allaamul quyuuba runtii caasigaa badane cafis iyo maqfira noogu daaq waan cabsanayaa war war maysina senator xasan daahir wuxuu yidhi arey xasan daahira waa isgoormow senator naqdoo la doortay xasan daahir war islinkii xidhaamyan ahayn warawa waa la gumashay khibaad senator ka dhigteen war maxabsigiibuu leef ka soo galay war asoo leef ku jiro maa loo codeeyey war siyaasiinta shareeda miyuu ridiyey war shiikhu shabaab maahan aryaadaha ilin suumka waa laysku doortaa war warka waad la boodiine senator xasan daahir yarow xasan dheere wuxuu yidhi anigu kismaayadii laygu doortay aan joogaa xaad ku qabay ee ma la yidhi wuxuu yidhi inta dan guud la helayo dadkayga inaan u adeego dhex joogaan go'aansaday anigana warkiisa waxaan u gartay aqal saroo shiraa iyo xafiiskii golaha wax shaqay haaya ma leh war aqalka sare guddoonkiisa haddii la doorto ma ra-iisul wasaaraha inqilaabayaan maxaa looga baqayaa war niman cabsaba loo cabsadaa ha la yidhi war roble waa kiyaada ka hor yidhi aqalka sare markuu soo dhawaado guddoonkiisa waa la dooranayaahe yaa ka hor taagan war aqalka sare guddoon wuu leeyahay oo cabdixaashi baa joogo goorma cabdixaashi warkiisa la diiday warnimaya waxaa la yidhi faadumo geedi oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kenya ayaa shaqada baarlamaanka dalkaasi laga joojiyey hal maalin kadib markii ay nanaaqori u qaybisay xildhibaanada xilli ay dood adag socotay yaa waa ku shubaysay waxay ka hadlaysa ma xildhibaanadaa ilmaa war xildhibaanada kenya markay doodayaan haddii nacnaa loo qaybiyo kuwa soomaaliya markay doodayaan frimbi baa loo qaybiyaa firriq us war waxaa la yidhi guddoon iyo awood iyo xilbaan niman ku goobaane ganacsi weeye doorashadii waktigaanka waxaa gadayaan war
warka dhuhur ee telefishinka kalsan intaas ayaan ku gabagabeynay anigoo Firdowse Maxamed Maxamuud ayaa idin la socodsiinaysay tan iyo kulanti dambe waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. هذا إفتين وهو اسم على مسماوي أي إفتينك دينك إفتينك خيراتك أي كشقيسا هذا وحي سمينيسا مشاريع بدنية كسميسا صوماليو دن قودهان أو أح كالما وحكستا وحي هذا نو سمين دونتا إن شاء الله مكتبت وين وعسرع ولغبرن دونو لالدي قدونو كتبة تاريخ دي إسلام حقها آتو سي دي دي كمبيوتر دي ayaa la sameynaya maxay yeelay in waxyaabaha oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadku anfaco xakamida cilmin iyo intafac bihi waxaan iga rabnaa kaliya duco kaalmo iyo wax kasta aad u qaban kartaan maxay yeelay waa waqfi Ilaahay subxaanahu wa ta'ala loogu tala galay. عمر شام السلام عليكم. وعليكم السلام. ساكو اسري شيكه سنه سامحه كو غدعه. انا مره حلون جميل لا قاسم جلد وجميل جلد. وحده ما جرو. هاي عرض سنه هذا اللي بجر نفسه. محويا بسم الله عليك كويس. روح كلام جيران. محمد ها الى دالي. او انا احنا قسنا عن شروط ربنا او دولته يا رب. صاحبي انا كنت دي. هات الدولة ما.